ku xidno badda cas 24 TV. Kadib hawlgalka ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen deegaamada Janaxle ee gobolka Shabeellaha Hoose oo dhowaan ay la wareegeen ayay sheegeen inay ku qabteen sargaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa sheegay in hawlgalkan ay ku qabteen madaxii amniyadka gobolka Shabeellaha Hoose ee ururka Al-Shabaab oo magaciisa lagu sheegay Xasan Suleyt oo loo yaqaano Xasan Geney. Taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed Xaamid Maxamed Dirir oo ku sugan deegaanka Janaxle ayaa sheegay in sargaalka la qabtay xilli uu ku dhumaalaysanayay qaybo ka mid ah deegaanada Janaxle. Taliyaha ayaa tilmaamay inay haatan ay korodhay wada shaqaynta ciidanka iyo dadka deegaankaasi, isla markaana taasi ay suurtagelisay inay ku guuleystaan amniga deegaanka Janaxle iyo deegaano kale oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab dhankooda weli wax war ah kama soo bixin oo ku saabsan warkan ka soo yeedhay saraakiisha ciidamada dowladda ee lagu sheegay in la qabtay madaxii amniyadka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waa Ismaciil Axmed Cabdi, Muqbayaha Badda Cas 24.